deegaanka gudan labe ee gobolka galgudug ayaa waxaa maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaaf oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada gaalkacay ee gobolka mudug madaxweynihii hore ee maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa waxaa deegaanka gudan labe ugu hortagay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ku-xigeenkiisa xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed wasiiro iyo xubno ka tirsan guddiga dhismaha galmudug wafdiga madaxweynaha xaaf ayaa waxaa lasoo gudbiyey magaalada dhuusmareeb ee gobolka galgaduud iyadoona dadweyne aada u fara badan ay kusoo dhaweeyeen magaaladaasi sababta uu madaxweyne xaaf usoo gaaray magaalada dhuusmareeb ayaa waxa ay tahay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhashay doorashadii madaxweynaha maamulka galmudug lagu doortay ee axmed cabdikaari iyo qoorqoor ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay axmed ducaale geelle xaaf madaxweynihii hore ee maamulka galmudug wuxuuna sheegay waxaan rajaynayaa odaygii waa talisulay waa la tuuray aan la oran aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iga raalli ahaada dadka ma tirin aqaan anugu wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carada joogto o dhan kulligiin aada iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhaweyseen 60 kilomitr baad naga soo dhaweyseen arrin sahlan maaha ilaahay waxaan ka rajaynayaa galmudug inay raysato dadka kulligood galmudug inay raysataa loo baahan yahay galmudug dhibaato inay sii haysto looma baahna anugu geed fadhi keliya maahe waxaan rabaa inaan iska fadhiyo galmudug maba ka tagaayaba xamar dambe uma socdo qof walba uu ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan isaan rabo halkaasan iska aadahay iyadana waxaan rabaa laygu soo taakuleeyo ya rag badan oo meesha joogow warigu soo taakuleeya waa shilaafada ka daayay warku waa inoo dambeeyaa habeen dambe iyo marba xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftano aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in madaxweyne xaaf uu soo gaaro magaalada dhuusmareeb isu keenay u tanasulay odatinnimo aan horay galmudug u soo marin ka geystay maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinnimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey galmudug oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxaabii yararkaahi oo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayay galmudug dhexdeeda waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf khilaaf iyo tabasho galmudug dhexeeda ku hartana ma jirto waa ilaahay mahadiis aragtideennii bay ahayd qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo isugu wax u tabanayo inaan ugu tagno ninkii ugu muhiimsanaa oo galmudug sidaan hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu galmudug u tanasulay odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey waxaan leenahay mudane axmed ducaale soo dhowow madaxweyne dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow sharafay kuu hayaan odagoodii baa tahay odageennii baa tahay shalna taariikh maqsuud cabdullaahi maxamed star tv dhuusmareeb